kulanti wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada raad ka dhacdooyinka barnaamijka waxaan ku eegi doonaa ra'iisul wasaaraha Israa'il Naftali Bennett ayaa wacad ku maray inuu si dhab ah u dabagali doono wararka sheegaya in booliska Israa'il ay basaaseen dadka maxalliga ah ayagoo adeegsanaya aalada Pegasus halka booliskuna uu ka codsaday dawladda inay sameeyso guddi baaritaan dibadda ah ku soo dhawaada mar kale raad ka dhacdooyinka barnaamijka Pegasus iyo qalabyada kale ee la midka ah waxay muhiim u yihiin la dagaalanka argagixisada iyo ka hortagga dambiyada laakiin laguma talagalin in lagu beegsado dadweynaha Israa'il ama saraakiisha Bennett ayaa ku yiri hadal uu soo saaray isaga oo xusay in eedeymuhu ay yihiin kuwa halis ah waxa uu intaa ku daray waanu fahansannahay sida ay u daran tahay waxa lagu daabacay Pegasus kamana tagi doona Israa'iiliyiinta jawaab la'aan isaga oo wacad ku maray inuu si dhab ah u dabagali doono eedeymaha dhanka kale taliyaha guud ee booliska Israa'il Kobi Shabtai ayaa tilmaamay in warbixinta oo ka hadlaysa suxun u isticmaalka Pegasus ee ka dhanka ah shakhsiyaadka dadweynaha Israa'il ay dhacday ka hor inta aanan loo magacaabin jagadan waxa uu sheegay inay laga maarmaan tahay soo celinta kalsoonida muwaadiniinta arrintan ayaa timid kadib markii wargeyska dhaqaalaha ee Kalkalaas oo ay daabacday Haaraatis uu sheegay in booliiska Israa'il ay basaaseen taleefannada maamulayaasha guud madaxabyada dhaqdhaqaaqayaasha mucaaradka maareeyayaasha shirkadaha waaweyn iyo la taliyayaasha ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale wiil u dhalay ra'iisul wasaarihii hore Benjamin Netanyahu sida laga soo xigtay warbixinta basaasnimo baahsan ayaa laga fuliyey iyadoo lagu dhajiyey barnaamijka Pegasus oo ay soo saartay shirkada Israa'il NSO Group ee taleefannada bartilmaameedyada hawsha basaasnimada ayaa waxaa ku jiray dad laga baarayo kiiska musuqmaasuqa ee Netanyahu lagu maxkamadeynayo ka hor inta aan baaritaanada la furin oo booliisku ay helaan ogolaansho sharci ah warbixinta saxaafadu waxay daaha ka qaadaysaa in isticmaalka booliisku ee software-ka basaasnimada ay aanu ku koobnayn bartilmaameedyo gaar ah ama dhacdo keli ah balse ay ku jirto ururinta macluumaadka sirta ah xeer ilaalinta guud ee Israa'il ayaa bilaawday in baaritaanka macluumaadka ku saabsan suurtagalnimada isticmaalka barnaamijka Pegasus si looga soo saaro macluumaadka taleefanka gacanta mid ka mid ah dadka ku lugta leh galka baaritaanka Netanyahu qareenada difaaca ee Netanyahu ayaa isku diyaarinaya inay maxkamadda u gudbiyaan codsi ah in laga tanaasulo marqaati ka mid ah marqaatiyaasha ama in dib loo baaro kuwa kale Netanyahu oo ra'iisul wasaare hayay intii uu u dhaxeeyay 2009 ilaa 2021 ayaa wajahaya eedeymo musuqmaasuq ah jabinta kalsoonida iyo wax isdaba marin balse waa uu diiday inuu wax dambi ah galay isagoo ku eedeeyay waaxda garsoorka inay soo abaabushay afgambiga isaga ka dhanka ah